xildhibaan buddhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa fariin hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo fariintan dirayna wuxuu yiri waxaan hambalyeynayaa runtii saddex mushaar si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha shanaad ee dalkan uu jahay Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay nambar aad u badan tirayla 79 kuna runtii waa guul u soo hoytay xisbiga kulmiye waa guul aanu filaynay in kulmiye iyo Muuseba gaadhayaan waanu ku rajo weyneen in halkii uu dhigay mujaahidkeennii madaxweynaha imuu ka xilka degaya Axmed Siilaayo inuu mujaahid ka sii qaadi doono waxaa runtii mar labaad la ilaawi kareen in Soomaaliland maanta guuleysatay oo doorashadii lixaad ee ka dhacda dalka inay tahay oo caalamkii maanta aanu idhaha inaga jeedin karayn inuu caalamku maanta ina soo jeestay gobolka Togdheer waxaa ku sugnaa oo goob kasta aad ugu tegeysa observer goob kasta way taagnaayeen marka runtii aada bay ula dhaceen sida fiican ay doorashadu u dhacday tijaabadii u dambeeyay Soomaaliland ay gashayeen kulli anigu waqtigii aan ahaa musharaxa golaha deegaanka 2012-kii ee doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday dalka iyo tan madaxtooyada waxaan odhan karaa waxay si fiican u dhacday oo xor iyo xalaala tan madaxtooyada oo ay tii deegaanka waa loogaa aada bay runtii qaladaad badan baa jira laakiin tani aada bay u fiicnayd waxaan hambalyeynayaa musharax cabdiraxmaan cerro oo si milgey iyo maamuus leh oo geesinimo leh oo taariikhi u hambalyeeyey shacbiga reer Soomaaliland ee sida fiican u codeeyey waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee sida fiican u shaqeeyey meel kasta shaqooyin baa dhacay dadbaa ku dhaway dadkii ku dhintana waxaan ilaahay uga baryaa in ilaahay maartay naxariisto ehelkoodiina waxaan ilaahay uga baryaa in wax fiican ilaahay ugu bedelo qaranka u dhinteen cid umay dhiman kuwii dhaawana ilaahay waxaan uga baryaa inay dee ilaahay u sahlo waxaan leeyahay cadow badan bay Soomaaliland lahayd waxaan qabaa anigu cadowgaas unbaa kuwii shalay dhacayna iyo kuwii maalinta hore dhacayba waxaan qabaa anigu in muwaadin oo Soomaaliland oo dalka la jeclo kale inaan samayn laakiin waxaan anigu nasbaynayaa inaan ahayn cadowga Soomaaliland Soomaaliland inay guuleysto cidina may rabin waynu ognahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.